بسم الله الرحمن الرحيم شركة نجرايد كوبان وغورين وحندوني أنا ونمهد عليو صحافة مدح بنان إلا هذا شا قدهان بومد الصوماليات وحن كحوما هاي حريق عالدون وحن شعبيك كعود سنة يعني موجيان شعور تدرين كودا كان قلقشان تلابة دا سهل ونكوضا قيب قادنو أرولي عوان كسينو نقودونو حريق عالدون حلال ما فري عالدون حكومة الصومال الآن هي هذا لما أمانك وحين كذا البناء إنسي بلا شروط حرية ديسي مركل لوجس علي وري عبد الملك علدون رونا هانتي وحنا سيد الرؤى كدواقة كصويري قدوميها أورك صحافة الصومال الآن مسؤول ككاه سولجا محمود عبد الشامع حوتو حوتو يسوق في دينا الله هذا يمر وح لجوه دي حرق علدون وحكومة كذا البناء وريال كلا الصحيح إسكب داين وكشقيه فردا من تكهرن أما وكهذا saaxiibka xuuto wuxuu yiri hadal xiro wariye kasto u taga dadka haasidka ku aawanaaga Soomaaliland markuu sidaa u hadlayo hada wuxuu jeedaa shacabka reer Muqdisho wuxuu ku xilceliyay in xukuumadda Soomaaliland doorkeedii gabtay waayay in la xiro wariyasha reer Muqdisho u taga maruu si gaar ah u tilmaamayay wariyal aan ka mid ahay saaxiibkay wuxuu yiri xukuumadu waxay saacidday wariyal madaxweyne farmaajo soo wareystay oo hargeysa yimi waxana ka dhigaadeeyay inta laaba laga qaado xuuto waxaan leeyahay walaalow shacabiga muqdisho haasid kuma aha nabadgelyada xasiloonida nidaamkii kala dambeynta Soomaaliland ka jira aqoontaada mihnadeed ee ku kooban inaad u kala dab qaado saddexda xisbi ee Soomaaliland hadba ki dhaameelka ku haya ayaa ku geysiyay inaad sidaa u hadasho laakiin shacabka reer muqdisho waa dadkaaga la xijeela badan nabadgelyada Soomaaliland taala xamar waxa ku nool bulsho weelu ah jacaylka dadkooda reer Soomaaliland shacab ku soo hirta wanaag ka jira Hargeysa Burco boromiyo ergaababa hadii damiirkaagu ku siiyo dareenkaaguna garan waayay inaad ka murugooto dibkii colaadaha reer Muqdisho rafiiq la ahaa ninka badan rubuc qarniga anaga garaadkayagu wuxuu nasiiyay inaanu la dabaal degno lana wadaagno farxadda markii ugu horeysay erajo iyo iftiin nabadeed u soo bidhaantay maanta waanu la banaabaxaynaa berina waanu la joogeynaa oo waliba waanu u tagaynaa markasta adiga se kuguma eedaynayno sidaad noogu dhaliilayso weeshigayaga dadka Soomaaliyeed xusaska qoomiyadaha dalalka dariska ee Hargeysa kaga qayb galeeyso garaadkaaga iyo garashadaada ayaa ku kooban waxa maanta joogo kaliya xukuumadda Soomaaliland anaga naguma saacidin inaan cid xamar joogto wareysano hadii adiga shakhsiyada tultiin aad mihnadaada ugu adeegto anagu waxaan wakiilkaga nahay shacabka oo kaliya waxaanu tixgelinaynaa oo saxaafadda Soomaaliland ixtiraamaysa hoganka Solja xubnaha wakiilka ka tahayse waxaan u aqoonsanahay rakaabkii ugu dareewalka xuma wariyayaal madax banaan ayaanu nahay wariyayaal madax banaan ayaanu nahay saxafiyiin Soomaaliyeed oo u waranta fariintoodana gaarsiiyay umada Soomaaliyeed ayaanu nahay waanu nahaan doonaa dareenkaanu qabno ma bedelayaan warqadaha xadhig iyo waaranka ah ee madheerka Hargeysa la meereysanayso xukuumadayada Soomaaliland waanu ku kalsoonahay dawladdu waa tiil dheer xootoy weyna garwaaqsan tahay ama ogtahay inaad macaash ka raadinayso xariga wariyasha aad misana wakiilkooda sheeganayso caawa waxaan shacabka u sheegayaa inaad shalay ugu lahayd adeerka ciirad bakaylo weerartay laakiin qaranka adeeriya anigu shakhsiyaad iyo qolo kuma abtirsado xukuumadda iyo wariyasheeda madaxa banaan dab kama dhexshidi kartid nalagu kaalaaluushi maayo si aad u macaashto amba waan jecelahay saaxiib inaad hanti iyo maal yeelato laakiin waxaan ku soo jeedin lahaa ina dilal siyaasadeed noqoto xilkan iska casisho aad saxaafada maalinba mid doonayso inaad ku iibiso oldoona waa la soo deynaya dalabo cod siyaaba noogu maqan dawladda hadii aad adigu islahay dilal ka hela masaylada adigu taagtay saaka markii la xiray kaas uun waa saxafiga iibkiisu waa qabad baan ku leeyahay macnaha dambi male oldoon oo la soo deynaya taa ku biyaab dhamaantii waa mahadsantihiin cadaaladda iyo madaxbanaanida saxafiyinta Soomaaliyeed inaad taageertaan baan idinka codsanaynaa shacabka geesi lagu yahay taageeradina ayaa wariyasha Soomaaliyeed marti idinka yihiin guud ahaan bulshooy balanteenu waa culdoon oo la soo daayo free culdoon aynu ka wada qayb qaadano mar kale ololaheyni halku dhigiisu ahaa xadhig culdoon xalaal ma aha salaam aleekum